تريا قيبت بوليس كي يقبل كساحل قاشالة دحي مرسل ورسم السقولي ومان تقيبة كميدة ورفيديين ككونا هل داي مقالة دا بربري حرونتا قبل كساحل وحوكا عليك عنك هذا الإيسرا ساسين ما انتش اللي تولاها دحي مرتاي قار كميدة عيدين كبوليس كي إيو حرتة تيموين تلو يغانو كواسو ما انتش اللي تولاها اسكوك عن ساري برتمها مقالة دا بربرا كعنك هذا الكنية ياك الدنبيي كدب بليه ودنبيي او سوفو سارتاي مران او دحايا مساجد لغم رسي هاي وكو يالا برتمها مقالة دا بربرا تريها وارمها سكها الله ينا وحو يري مساجكا واخلو برومل المجرين ولا حرتا تموين تا دقن عالكا قطبكا ايا اينا بولي سو مركا دي مساجكا جوغي يغو سوفو سكريي دبتنا مساجكا قداو قلين مساجكونا مركي غري تاوو حدنا دوتو كلي dinaaye laba dhinac isku hayay xerta iyo qolo kale waxana amar kuna waxa inuu xidnaado marka qolada timaweyntu marka xerta timaweyntu iyadoo sharciga ay jabinayaan oo deemagaranaysa ay wad sheegaysay sameeyaan bay message gudaha u galeen dabtana ciidanka booliska gobolka saaxil oo anigu iyo saraakiil kale wada hoggaaminayno waanu tagnay waan la hadalay hadalkii marka ay kulay inay may qaadan dabtana ciidanku go'aan bay qaateen xertii meesha joogtay dhamaan dhowr iyo toban baa la soo xiray saakana maxkamadana horgeynay ayadii sharciiga maadaama ay awood sheegtay inay halkii masaajkii de magaranaysa la isku hayay magaranaysa dhinaca kale iyagu isku hayeen xertu isku hayeen iyo dhinaca kale xalay waa shalay galab arintaas u shantii meelahaas ay ahayd waa ciidanku markaa intii hore hadkaas intii samaysay inay masaajka wax ku gasho de qasab ku galaan oo de qasab wax ku fushadaan ciidanku soo qaaday saldhiga dhaxa lagu soo xiray taliya CID da markaa de baariski arintaa baaraya gaashara dhexe mursal warsame sugul isagoo hadalkiisa si wata waxa uu isna ka hadlay dhalinyaro dhowr iyo toban qof gaaraya oo ku xiran saldhiga dhexe magaalada Berbera dhalinyaradaas ayaa ka mid ah shaqaalaha wakaaladda korontada leedhka ee magaalada Berbera shaqaalahan ayaa ilaa imi kala gareen in sababta xadhigooda ka dambeysa taliya isagoo isna arimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri balarinta waynu arinta bal qolada warshada iyo balwaan iyo baaris bay ku jirtaa arinta ka hor dhimaayo arinta xubteeda inta badan ma hayo laakiin waa de kulli aan waan eegi doonaa wixii war ka soo baxa hadii baaris bay ku jirtaa arintaas waa maxamed xasan aadan maxamed al kacsa tv ga caalamiga universal xarunta gobolka saaxil ee degmada berbera